بحض بجح بداية ولبا يعني متى ما هذا كان الترس ومشي راح قاض الله هذا مبتهي لكن نوح إذا نقص بمسوح حارق نوح شغلنا بالنب يس النجنا واكنا أنا صد وبنا هيا واكو تصيا أيد اللي إذا ماذا بالنب إلى لنا نك أنا واحد ربع دود إذا إنه يدا يبغى نوته يجوا هيا كده عقل أيد الله صد وبنا اللي وإذا ماذا بالنب إلى لنا هيا وأركيني مدك اللي هذا إذا ماذا ما أنت أركيني حتى واحد ليك راح إذا مبيلدنا هنا إني من شباب يو حيانا بدأ أكرت ويسلي أهو بسنايين سي أو قبل أهو بسناكرة مجد تنكله وحيد جوابه هذا وايدان بالله هذا بلد جزيرة شركة صعدة إنما كنت جوا وأنا ما اللي يقان وهوياه وحيد كده هذا سكاش يكون ذي الله نقيا أرنت هدي أنا السنة دفن اللتي وهم بيب الله بين سكوت ضيق عن كاسة سكاش يكون ذي الله نقيا ماشي هذا الدور شاد يقرب واحد هدي كسر اللي سيد صاحبته لما مجوب الله يبلا أنا ما مقول يس وكمد لكن غير كل اللي هي وحيس الحين بديدين نك ما حرام إنه دود جديد هاي نمك يا سو حي صحيحا وحي صحيحين وحنا وحلو صحيحا ان ادن هدو تديدين تدبه تكستو ايغا صحيحي ان دورشو ساس اهاتو دولدو انتاس اني كنتو ايغون انتاس كانان ايغا صحيحي غور مي ديدن حقيقه ديدي تي واسي وا كو ديدي او يري قدري ما اني يرادن دني با ودن بي رزول زاري مركو او تغوا كيري ايدون غدا لغا سوبخ الهه كو غداري غدا حتى تريتوريدا اسقو حكومه كوما جرتو بل فيري ادغو با غردردو انتي غارسيسنته مامل ورني كان نين كان صبرتو ادده نيكا دود على صبر انت ورك هذا ادق ادو نسيب الله وقت والوحر له هذا قد دور شاه له هذا وكذا وكذا شرعي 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 واكنا هذا الشرعي واكنا شرعي واكنا دولد الشقاده هذا هدات قبطه ادد وزير انا عاوه هدات تراده كور هدات وزير انا تراده والوحر اوتوماتيك ما هو كذا هذا شرعي وحق لا ربا ادق هدات مسؤوليه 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 ادن لاين هدات شيغته اوتوماتيك والوحر ودن ولبان سدا تنكل انا سو نقد دوديدي وحتى رياد ديدي نينك انت رئيس الوزراء قرن كبخاي ادر وحا طيب سيدنا انا اسلف لنا ربا او غتغي اي كو يرهت وا ان غدا عيدنكو كبخ حدود عيدنكا جوجا سومااليدا عيدنكا كينيا كسو هرجيدا وا انو كبخ شروط كدغي ميل هدا هشيسكو او قرد مل اسغا كبخ خرو او يهي كو انو كو انو دايا كو انو دان ميل خرو ميل وخ كو ديدان iyo meel wax ku yeelan ba mal Abdullahi waxaan rabnaa in maamul goboleedadii dawladdi isugu wacdo oo ay yiraahdeen hadii khald la arkay hadii ama qof walba haqal danaato in inta mar kale la isugu yeero madaxweynuhu yiraahdo ha la isu yimaado shir ha la isugu yimaado maxaa qaldamay la gar dhigto maxaa diidan ra-iisul wasaare baxay oo uu yiri walaalayo haddii wax naga khaldan yihiin soo baxa oo imaada oo soo gala uu ku yiri ee shuruud looga dhigay intaanan xamar imaan annaanan guddi dirin waa ina horta marka hore ciidanka geeda ku jira ee kenyaanka ka soo horjeeda inaad ka saarto shuruudda koowaad laga dhigay marka de maxaabaya xasan waxaan rabaa inaan ka hadlo doodii mugtay waxaa loo yeelayaa qodobo maaragtay isheg farqiyo badanaa loo yeelayaa waxaan rabaa inaan ka hadlo xaaladda maanta ka dhacday magaalada muqdisho horta waxaan xanuunka la qaybsanaynaa dhibaatooyinkii soo gaaray dhaawacyadii la qaybsanaynaa bulshadii isu soo abaabushay ee maanta qaybaha magaalada muqdisho banaanbax ka dhigaysay waxaan u banaynayaa qodobka labaatanaad ee dastuurka farqadiisa koowaad iyo labaad ayaa u banaynaysa inay dadku dareenkooda ku muujiyaan inay dadku cabdilaahi adigaa dhahayay doodayda ii daa cabdilaahi adigaa dhahay fiiri fiiri taas adigaa caddaynteeda lagaa rabaa cabdilaahi taas fiiri fiiri hadde taas caddaynteeda adigaa lagaa rabaa hadde fiiri hadde ogtahay inuu war u dulqaadan waayo waran ma dulqaaday waran ma sugi karo maogtay inuu war sugi waayey waran ma sugi karay soomaalidu tirahdo waxa weeye maxay ahayd isheg dowladdani federaalka ee madaxweyne cabdullaahi farmaajo hoggaaminayo waa lagu ogaa inay dadku mar kasta ay weerarto iyagoo dareenkooda muujinaya meelo badan ayayna ka soo samaysay waan ognahay taa heshiiskii markaa u noqdo 17-kii bishii sebteembar halkan heshiis baa ka dhacay heshiisyo kale ee madaxda dowlad goboleedyadu iyo dowladda federaalku ay gaareen ayaa jiray sidaad ogtahay jubbaland oo kale markaan ka hadlo khilaaf gaamuray ayaa jiray oo muddo soo jiitamayay
oo dhusmareed maaragtay ii sheeg maaragtay la isku soo arkay ayaa jiray si doorasho loo aado in la xalliyo tabashooyinkii jiray ayay ka mid ahayd gedo qaybahaas ayay ka mid ahayd in maaragtay ii sheeg laga soo baxo ciidamadii laga keeno si doorashadii lagu qabto Puntland waa ogeydo way ka sii horeysayo waxyaaba badan maaragtay ii sheeg ayaa la isku hayay labada dowlad goboleed waxay ka mid yihiin dowlad goboleedyada maxay ahayd ii sheeg membariska ka ah dowladda federaalka ayay qayb ka yihiin heshiiskana heshiiska waxaa lagu ahaa in dalkani doorasho dadban aado hal maalinna ay ka wada bilaabato guddigiina lasoo magacaabo iyagiina ay soo magacaabaan doodu waxay ka bilaabatay in guddigii ay dowladdu soo magacowday ay maaragtay isha cilado badan ay ka soo baxday oo ay ku jiraan shaqaalihii rayidka sirdoonkii iyo qolooyinkii kale ee taageerayaashii caan baxay ay ku jiraan ayaa soo baxday waxaan rabnaa annaga in la gaaro heshiis siyaasadeed oo wadahadal la isugu yimaado oo doorashada dhexda lasoo dhigo oo heshiiska cid diiday ma lahan waa la ixtiraamayaa heshiiska siyaasadeed waxaan rabnaa in la fuliyo laakiin in waxyaabihii maaragtay ii sheeg tabashadu ay ka timid maaragtay ii sheeg la iska bogsiiyaa oo wada hadal la isugu yimaadaa waxaan rabaa nin walban xilliba soo wada tii tan ka horeysay waa joognay hadda saaxiibkii wuxuu ku dooday waxaa ku jira dad dowladda taageersan iyo waxa lamid war la taliyihii madaxweynaha dhinaca sharciga abukaato cumar dhegey baa guddoomiye ka ah cid ku qabsatay may jirin okaadi waxaa ku jiray wasiire stateka heer state ahaa ku jiray guddiyada oo qaarkood guddoomi ka ahay waa ogyahan saaxiibkey waa lagu soo gudbay xasan sheekh intaas wuxuu ku soo waday isagaa loogaga dambeeyey wuxuu heshiis la ahaa dowladaha gobolka kenyaanka heshiis la ahaa etoobiyaanka heer ay gaaraan haddii aan xasan la dooran dhibaa dhaca wasiirka hore arrimaha dibadda uu yidhaahdo waa in xasan la doorto si aan waddanku u gelin heerka etoobiya waxay taagan tahay shaqo kuma leh aniga I don't care waxay taagan tahay maya aniga historyan ka hadlo historyan ka hadlo ahay aniga waxaan ka hadlaa wax maanta dhacda rabta waa kaaga jawaaba laakiin aan sigistiinka wax dib u jallacnanku saaxad adoo mahadsan doorashaan joognaa mogto wax kasta waxay u baahan yihiin meel laga raad raaco tusaalaan markay leedo gurigan markaan soo aadayo waasigistiinkiibay ahayd siday u dhacday baan ka hadlay kasoo wareegtay kuma isku hayno maanta ma dhihi kartaa afar sano oo la rabay in dowladdu ay wax qabato oo ay wax bedasho oo ay wax keentay miyaan maanta istaagi karnaa waan dhihi karnaa xasan sheekh bashaari doorashadii saasuu sameeyey miyaan dhihi karnaa maanta adoo mahadsantahay dowladda wax qabadkeeda dowladdu waxay diyaarisay in wenman fod la isku doorto maxamed cabdullaahi farmaajo intaan ognahay meelo badan uu ka sheegay goob badan uu ka sheegay waxaa diiday ninkan nimankan uu ka socda madaxweyneyaasha horaa diiday wenman one fod way diideen nimankan firiya waxaad ila ogtahan sheega dadku ila ogyahay one man one fod way diideen okay markay iyagu diideen one man fod oo yacni anigu xisbigan guddoomika iyaguna axsaabay lahaa nimankan waxaan wada danaynayna one man one fodka maxamed cabdullaahi farmaajaa ku shubanaaya yidhaahdeen way diideen taasi annaga iyo iyagii xisbiyadao dhan waxay doorka ka qaaday siyaasadda doorkan ku lahaa inay naga qaaday waxaa la yidhi doorasho dad banaa la aadayaa oo ku dhisan constituency-ga ku dhisan taasi waxay unbood kasoo dhigtay maamul goboleedyadi iyo qabiilkii iyo odayaashii iyo ergadii kasoo dhigtay maxaa cabdiramaan adoo adoo diidi maagay waa lagu adkeeyey waad ogeed dhuusamareeb waxay ka dhacay marka dambe waa kii maamul goboleeda isu taga waxaad ku soo heshiiseen baan saxiixa yidhi caan baye waara afkiisa ka sheega wixii maamul goboleeda ku heshiiyeen unbuu raacay waxaa kuu soo haray marka middaan ah qofku waa inuu isku kalsoon yahay nimanka musharaxiinta ahay ee qaarkood hadda musharaxiin yihiin oo sharif sheekh axmed iyo rakabda ka mid yihiin xilliga xasan musharaxiin ay ahaayeen farmaajo musharaxoo ah xasan cid ku qabsatay cali baa ku jira cali baa ku jirta ukaadiba cali baa ku jiray caasha ku jirta ukaadi intaasoo dhan maya ninkan waa weydiistay maya waa weydiistay ukaadi maya ad waxaan rabaa inaan dhameeyo maya doodaadiyaan ka jawaabaya ma ogtahay
waxaan ugu jawaabayay xasan asoo intaas wata oo inta 100 milyan oo dollar wata ayaa dar darashada calaf u diiday haddana ninka calaf u diiday waa u diidaya laakiin doorasho inay dhacdo principalka ha ahaado waxaan rabaa hal arin horta inta badan markii khilaafku baaho oo la isu imaa waayo xalane amar ka soo baxa ayaa dadka la isugu geeya markii khilaafkii wan hal qofi hal cod hal qofi hal cod sidii loogu hayay markii dambe dhuuso mareebaa dadkii la isugu geeyay dhuuso mareeb markii la isugu tegey ee lasoo laabtana doorasho dadbanaa timid hal waxaana la isku haystay 6 bilood 7 bilood ayaa la isku haystay haddana maantay maxaa la isku haystaa war doorashadii hal la keeno miiska lasoo saar ayaa la isku haystaa waxaa imaan doonta in international communityga ay yidhaahdaan maamul goboleedyada iyo dowladda hase yimaadaan oo la isu yimaado intaas dowladdu ma awoodi weysay ya inay iyadu tanasulka qaadato waxhaday gar daran tahay xataa laga gardanay xataa inay tiraahdo kaaliya isu imaado aan gar dhiganno miiskooda hal intaas dowladdu ma awoodi weysay tanasulaadka muhiimadda aada saartay oo dowladda xaggeeda ah waad ogeyd maalintii dhuso mareeb laga soo bilaabay ilaa lagu yimaado xamar waxyaalo badan oo tanasulaad baa la sameeyey sharciyo badan iyo nidaamyo badan iyo doorashooyin badan oo propose loo keenay baa la joojiyey ilaa lasoo gaarsiiyey wax lagu wada qanacsan yahay oo la saxiixo miiska laysla saaro cilladda maanta jirta ma aha noocaas cilladda maanta jirtaay ma aha noocaas maamul ka soo horjeeda ama diidaha iyo wuxuu saxiixanaanu ma arag puntland oo tiri ma ogoli inaan ka qayb galno doorashada sabab iyo reasonna waxay ka dhigteen gobolkaas gadal yirahda cabdimadooda gacanta ha loo geliyo wax kale ma hayno hadda fiiri waxaa dhashay nidaam kale oo loogu talagalay inay buunbuuniyaan dhibaatooyinka oo muqdisho ka dhashay dad aan laga filayn mas-uuliyiina axmedoob waa gardhigtay wuxuu yidhi war maxaa keenaya maamul goboleedka puntland inuu garoowe iyo boosaase ku qabsado ma dowladda ka talisa ma ciidamo dowladeeda meesha jooga waa may soo ma galmudug wuxuu yidhi ma ciidamo dowladeeda meeshii oo macnaha maamulka u madax bannaan yahay qoorqoor ya gaalkacyo asaa ka taliya dhuuso mareebna asaa ka taliya sida baydhab oo kalena sidoo kale waa ninkan wuxuu ku yidhi aniga iyo maamulkaygu ma tegi karna gadu ku yidhi marka haddawna tegi karin maamul goboleedkii wuxuu yidhi sideen hay say ugu jawaabaysaa maaadahayo gobolka gedo waxay tashadeen maalintii doorashadii aad ogeeda kismaayo ka dhacday dhacday oo maxaa hiiraan hadda ka goyshay hirshabeemaxay la tashadeen muxuu u tegi waa madaxweynahood waa la mid xasan guutla ma tegi kara taas ma ah waaba joogaan mas-uuliyiin kale layskuma hayo nidaamka markii lagu heshiin waayo oo dadku ku qanci waayaan codkooda waa in la aqbalo la yeelo wey gobolka gada la yidhaahdo axmed sinis aad waxaad ogeed ay dhaceen oo la murmay oo doorashooyinkii waa ka tirsanta siday yihaan uga tirsantaa hirshabeelle waa ka tirsanta isug haddana kaaga jawaabaha isug axmed madoobe in la aqoonsado oo uu kusoo noqdo sanad bay ku qaadatay aqoonsigiisuna waa ku meelgaar ma ogeyn nin awood iyo mandate rasmi oo haysta ma ah waad ogeed dowladda centraalka inay hortaagneyd maan 2 sanaa la siiyey waad ogeed sanad waa tegey dhowr bilood baa u harsan xasan soo maada garan waxa meesha ka socdoon qof walba inuu dareemi karaa because waxa weye ciidamada maanta ammaanka ah ka jira inay axmed madoobe dadka waardiinayaan ma aha ciidan qaran waay waad ogeed baarlamaanka inta jeer xasan oo ay soo go'aamiyeen oo ay soo jeediyeen in dowladda kenya waxa ay ka wada gobolka gado laga hortago xoolaa ku baaba'ay hormuud wixeedii oo dhan baa ku tegay dad iyo xool iisug hadda miyay dadka laayay xoolo dhaqatadii maya xuduudka kasoo gudbi jireen xuduudka iyo inta kasoo gudbaa sida ceelwaq maalida oo dadka loogu laayay su-aal baad weydiisay xasan baarlamaanka qaranka xasan
ciidamadoodu u joogaan oo ciidamadoodu ma baxaan ya saaray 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 gada waxay la mid tahay kuur problemada gobolada ka taagan waaye in loo xaliyo dawladda dhexeen hoos yimaadaan hadda oo waa dawladda wasaaradda arrimaha dibadda ee soo leedahay jubbaland ee soo hadda kama soo jubbaland waa bitir gada waa jubbaland ee hadda dawladda hore dawladda jubbaland fiiri dawladda miyay toos u hoos imaanaya maamulka jubbaland oo rais soo saarta argool gada soo baxa hadda fiiri hadda jubbaland ku baxa hadda soo ma ahmad yaa madaxweyne waa yaan hadda dadka u weydiiyay inay fahmaan ilaa dad aqoon lahaanahay wax ma la dareemi karo isu gaad waa aadayna isu ma aad u qeexin ma macnaa waxa uu qaatay afhayeen maamul goboleed taagan oo bulsho loogu tagayna ka shaqayn galan meedka ma iyo gobolka gedad gooni gooyay oo aad ka saartay baaragtay isheg maamul goboleedka jubbaland jubbaland taa nuxu baa gedo wax kala ma isu markay jubbaland waa saddex isu gaad gobolka gedad aan hayo walaal su'aal aan ku weydiin la kama aad jawaabin maada ka jawaabi abdullahi aan bar weydiinay war abdullahi waxaan ku iri maantay waddanku dib u heshiisiin u baahan yahay nidaam iyo in lagu gaaro u baahan yahay cuqdad waxaa jirtay siyaasiyiinta iyo dadkan stockholderska loo yaqaano ama shacab haadan ama wax rabtaan ay qabaan oo ah doorashadiiyaa la boobaya goboladii reer waqooyigii ee muxuu ahaa somalilan ah waxaa la leeyahay meel baa laysaga xaraysanayaaba dadku aaminsan yihin ee siyaasiyiintu aaminsan yihin cuqdada noocaasa ee jirta dawladdu sow inay dhegaysato maahan oo ay tidhaahdaan war anigu waxaan ma rabno ma samaynaye miiska wadahadalka imaada oo ay saa ula hadasho soo ma ah warrabayno oo dadkana ula hadlayno doorashaa la booba maxaa laga wadaa kursigaaga beesha cayr baa lahayd beesha sacad lama sii karo war doorashaa la booba xaggee taala mbaaran su shegayna kursi beeshay lahayd anta laga qaado beelka lasii kara miyaa jirta waa maya xasan okaada waa maya de maya haddee arta ay ku raacdo miyaanaan isku raacsanayn beel kursi kadaana beelka lasii karan miyaadan adigu ogeyn mibata maxaa yaal marka waxa la boobaa xaggee yaallaan boqole kow ergaad dooranaysa boqole kow ergi waa isla reerkaasu ninkay rabaan waxa musharaxinta awle sida ahaan jirtay waxa la boobaya adeer barbukeshinka caynkaas waa sagaashii kowdi loo maqay kama tkulanka baaba la heshiiyey asaa wax la saxiixay wixii la saxiixa haddii fuli waayaan haddii wixii la saxiixa ay fuli waayeen kulanka kale muxuu sheegaya ma alla bariba maxaa la sameynaya de waxaa la sameeya wixii la saxiixa la fulinaya waana qasab waa lagu qasbaya tan kale midda kale oo ukaadi bal a kusoo gudubtay ukaadi midda kale waxaa lagu noqnoqday gobolka gedo gobolka hiiran gobolka horta kani waa ku dib dhiga ma ka hadli maayo example kani waa dastuurka waddanku leeyahay waxaa ku qoran gobol kasta ee ku qanci waaya maamul goboleedka uu ka tirsan yahay straight away inuu dawladda dhexe toos ugu xir ukaadiaaadhamay horta taasi waxaan rabaa inaan dadka lagu wareerin geda ha noqoto baydhabo ha noqoto ha noqoto maxaa hirshabeelle meesha ka mida kani waa dastuurka waddanka cid diidi kartaana ma jirto kani sidoo kale waa dastuurka qodobka sagaashanaad wuxuu leeyahay awood u siinaya madaxweynaha haddii waddanka khalkhal siyaasadeed lagu keeno inuu emergency kusoo rogi karo waddanka waa awoodda madaxweynaha
waxa maanta dhacayo kale haday sii socdaan waxa dhici doonta saaxibade wada hadalku inuu ka dhamaado iyo in siyaasadda ba ka hadlaan ma dastuurkan ku barayna kaliya dastuurkan ku baray kaliya dastuurkan ku baray qaanay oo kula qaanay meesha lecture baan la jeedinay dastuurka haa waxaan ka xumahay saaxibkay abdullahi waxyaabo uu og yahay wuxuuna yiri moqtay inaan sidii dad waaweyn aan u hadlayno asagoo yiri haddana waxyaabaha uu arkayo inuu ka meermeerayaan ka xumahay dowladda federaalka ee madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hoggaaminayo waa la ogyahay labadii sano ugu dambeysay doorashooyinkii maamul goboleedada waxay ka sameysay waa la ogyahay koonfur galbeed gobjoog baa loo soo ahaa iyadoo ay dadku banaan baxayaan ayay dadkii laysay oo ninkay rabtay oo malaayiinta dollar ku daba waday ayay meesha geysay waxaa ku soo xigtay galmudug baa ku soo xigtay oo waxay ka sameysay markhaati baan u soo ahayn oo Soomaalida iyo beesha caalamka iyo dhammaan dadka la socda siyaasadda Soomaaliya way ogaayeen waxa la yiri mayd maxaa ugu dambeeyay kan hadda la sii sido waxa hadda hiiraan ka socda ayaan raahday Hirshabeelle ka socda waad ogtaa oo ay ka shaqeysay in marka dadkii ay dhibaato dhex dhigto oo labadii gobol oo Hirshabeelle iyo Hiiraan iyo Shabeellada dhexe ay kala goyso waad ogtaa ma waxaa loo sugayaa inta ay ka boodayso marka tan doorashada federaalka dawladdani ergada la soo qoreen iyada rabta inay soo qorato xildhibaanada inay hadda already liisaskoodii waaba la qorayo waxa lagu leeyahay qabiil kasta waaba la diyaariyey hebel baalgo qoray oo dad aad taqaano waliba ayaa la sheegay oo la qoray marka loo sugi maayo waana laga hadlayaa doorashadana sida ay u boobayso waaba habkii ay ku boobi lahayd waaba hadda dadka ay soo qoratay oo rabaan oo ay rabto inay u boobaan weeye kama soo qaado karaba dawladdu doorashadii aa bilaabatay muxuu ahay baydhabay ka bilaabatay Hirshabeelle ka bilaabatay xamar waa la isku doortay ayaa la yiri adiga go'aankiinu muxuu yahay haddii iyadoon la wada hadlin oo sidan loo kala taagan yahay doorashadii la bilaabo maxaad samaynaysaa horta xasan waxaan rabaa inaan dib u akhriso heshiiskii 17 September halkan lagu gaaray ee doorashooyinka dadban in lagu aado layiri doorashadu dalka oo dhan waxay ka bilaabanaysaa maalin keliya oo la isla ogyahay ayay maamul goboleedyada oo lagu daray gobolka Banaadir ay ka bilaabanaysaa cid gooniha oo bilaabi karta ma jirto ma fahmaysaa heshiiskay ku qoran tahay dibaad u fiirin kartaa ma garanaysaa marka waa in la isu yimaadaa oo wada hadal town tool la isugu yimaadaa oo marka labada maamul hadde ma ogtahay xasarow Itoobiya hadda waxa ka socda soo ma jeedi doorasho dib loo dhigay weeye Uganda waxa ka socda waxa ka socda waa ogtahay waa gobolkan geeska Afrika hadaan ka hadalno doorasho aan heshiis lagu ahayn natiijadeedii waa taasaayo oo dib loo dhigay waa tan ka socota maxaan ku iraadaayay Itoobiyadan ma aragtay isheeg aan diris kale oo bulsho ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo diris ahaanba noo saameynaysa marka lama bilaabi karo doorasho aan heshiis lagu ahayn hadii doorasho aan heshiis lagu ahayn la bilaabo hadda wixii ka yimaada madaxweynaha dowladda federaalka isagaa dusha u ridan doona marka adigu xarabtaan inaad adigoona dhinaciina doorasho ka samaysataan miyaa wada hadalka la isugu soo noqdo oo hadde hal arko markaa laakiin waxaan rabnaa in doorashada dhexda la soo dhigo oo ay Soomaaliya isu timaado stakeholderiski maamul goboleedyadii saamilaydii siyaasadda kulli la isu imaado oo la wada hadlaan rabnaa Saciid Maxamed gada horta hadal aad gada hadal aad waxaan rabnaa waxaan ka rabaa su'aashan ku weydiinaa waxay tahay markaad madax taho kale oo waxaan sidaan oo kale aad aragto in loo kala taagan yahay waqtiguna uu socdo 8 February-na ay laba bilood keer ka dhiman tahay yaa go'aankana adiga uu kugu xiran yahay adigoo madaxweyne waddana go'aanku kugu xiran yahay yaa haddii aad tallaabo qaadana tallaabo kaloo qaldan ay imaan karto miyaysan ka habooneyn inaad dadkii isu keento aad tiraahdid maamul goboleedyadii musharaxiinta laftirkoodu way kula tartamayaan musharaxiin ma aha hadaad tiraahdo maxaa musharaxiina waa kula tartamayaan soo maada fahmin guddigii ay u geysan lahaayeen warqadda shahaada ay u geysan lahaayeen waxay dhahaan ma aqoonsaninaydaan oo guddigan anagu ma aqoonsaninaydaan yay shahaado ka qaadanayaan marka waxaan ugu xarabaa marka noocaas oo kale maanta ay taagan tahay ma waxaa ku habboon inaad dib u heshiisiin iyo dadkii isugu yeertood maamulada isugu yeerto aada wax soo wada saartaan mise waxaa habboon inaad dhegaha ka furaysato tiraahda tayidan wadanaya taas jawaabtiidaan rabaa inaan kuu soo gaabiyo ma habka iyo sharciga iyo dastuurka nidaamka la raaciyay mase waxa hadda soconhayo iyo waxa laga shaqeynhayo loo dhegan ugulaa anigu dowladda horta ma shaqeeyo laakiin tanaasul inay samaysay waxaan
قريب كان مرك ده واحد يدا نيك أنت صحيح كبحب يدا أرتميا ميا ذنبك يسني ما كمان أنا كلام ذنبك تاع نملك ديدا نو يجي الله عدو الله تاعنا ذي قرن الله الله يدا إدلاه شو أنت رش ممكن واحد تجند أنا يا مرك وأوتك يعني بيش عالم وأوتك تمنعنا بالله وكسو ديدا رز وزير وتو كسو ديدا نيك أنت ده هي نحوه تهشيس هوسا أنا جاي سكوبين ما يا مدة هنا يقول لسيم هذا ما كان هو بقرده ما يا هذا كون أنت رش الكمونة كودا ها هرت أيجو sida soomaaliya laga yeelayo tala ayga u talmaha hadii ay madaxa u raarici jirtay wiil yar oo safiir ah oo info iyo xalmad jooga adar wiil yar lacagtana ma lagu qaadan marka lacagtana aan ruuxidanka anaga siisana shaqalana anaga siisana intada isbitaal caawin saacad u diidimaysaa day caawiyaan wiil yar oo safiir ah amba wadan ka socda info uu ah inuu u qoro waxa Soomaaliya ka dhacay adeer markii madaxa loo raarici jiray waa dhamaato diblomaasiyad dunida wuxuu ku akaada diblomaasiyadiis Soomaaliya ayda Soomaali iskale ayda ku heshiisa 4 sano kasta doorashada macdan sanad kunud ma go'aamin dastuurkan Soomaaliya qoratay 4 sano kasta waa in doorasho dhacdo 8 February ina ku agta we have to do one lagu heshiisa waxa ku soo haray hadii fowdo laga raadsho siyaasada sida gruupkan jasiirada jooga oo maanta abaabul ay dagaalada war ninkan ka hadii la diido tasurka wuxuu galay banaan bax wuxuu ogol yahay qof walba xoreegdan dhibta waanate yaman ka hadlay shirka qabsanaaya shir saxafada qabanaaya madaxda caayaayeen cid kasta caayaayeen way hanjabaayeen cid ciidana bisugada u dirtay miyad aragtay amba mid military si toos ay u baxaan airport-ka ka dhafan way yimaadaan laakin arinta maanta dhacday oo signal xumeey mujisa waxay ku qasbay dawladda dabcan inay wadanka ku soo rogto emergency law waana waa arinta story hata baarlamaanka aan saxiyo madaxweynuhuna saxiixo laba qof oo isisalaantana la waayo oo siyaasad ka hadashay inta lixdaas bilood ka dhamaanayso awoodtaasna dawladdu waa leedahay waa leedahay dastuurka siinaya qodobka 90aad waa ee dastuurka siinaya laakiin ciidan ahaan iyo awood ahaan aan ka wada hadda ciidanka dawladda uu soo wax celin karin horta ninkan in la baro waa dawladda waqti hore hadii dhamaato la kala tagi ma adeer ukaadi war ukaadi horta warisan tuni aan degan aan dhamaysto horta aan dhamaysto ninkan janab fanaanis ninkan aamus fiiri adeer baarlamaanku wuxuu jirayaa inta baarlamaan kale laga keeno waana sax waa qaanuunka caalamka oo dhan dawladdana dawlad uun baa bedeli kartee si 8 February sida arday dugsi laga fasaxa la naqama inay ku kala tagi mayno meesha qaranku ku taalatay ma waa technical time hadda xasr shaq September time buu ku akaa 8 February maxaa loo kala tagi waayay ninkan way u kaadbal warku ninkan u kaadiya u kaad shaqa socota gudiyaa socota waa socoya gudiga dawladda dhan samahaana u socota gud waa socota hadda gudiyaa ninkan dood ma yaqaanay hasugo doorashada maaha 10 September waxay adin madaxweyne la doorto waxuna gaaray 8 February waa 6 months haddana dawladdu door keeri qaybti doorashada ugu aadanad way sameysay gudigii qaybti ku aadanad magacaawday ukad hotel geysay tababaray u furtay waa isu keentay tababarkay u xirtay technical time keedii ayadu maalin may beer dareen hadii laba maamul goboleed diidana macnaheedu ma aha aqlabiyadu 2389 waa dawladdu waxa yaacni meelaha doorashada ogol 200 in ka badan ka soo baxaysay gobolada hadda gob maamulka Jubaland maadaama dawladdu Kenya xirirka loo jaray طبعا ciidamadoodan waa baxayaan waa ku qasbiyeen waa inta diblomaasi baxo ciidamadu ma joogayaan waa maasatay marka doorasho ma kula hartay hadii sida maanta in dawladda ay sheegtay gudigii in dib habeen lagu sameeyo macnaha waxa laga qeyriyay waa ciidankii iyo waxa laga qeyriyay dadka ka tirsan xarumaha dawladda ka tirsan hadii laga bixiyo oo la yiraahdo qolo walbaba ay wax kale ku soo darsato ma ku qancaysaa rabaa horta gudiga doorashada qabanaya waa inuu noqdaa gudi maaragtay ii sheeg la yaqaano oo ay ku jiraan dad Soomaalida dhexdeeda ixtiraam ku leh oo la yaqaano oo ciyaal yar yar oo la soo ururiyay aan lahayn oo waliba haddana maaragtay ii sheeg xafiisyadii ka tirsan hadii laga saaro dadka dawladda ka tirsan iyo dadka ciidamada oo ay tanasulkaasi dawladdu la timaado iyadoo tixgelinaysa inaan dalku dhibaato wax dhacaan haddii dawladdu samayso dabcan waxyaabihii laga muujiyey cabashada oo dhan haddii la rabo in doorasho hufan oo xalaal ah oo dadku dhan ay iska wada arki karaan ka qaybgeli karaan heshiis lagu yahay la rabo dhammaan waxyaabihii laga cawday oo cabashooyinka laga muujiyey dawladdu waa inay wax ka qabataa wadahadalna la isugu yimaadaa si loo gaaro heshiis siyaasadeed oo rasmi ah
oo maamul goboleedyada oo dhan ay ka wada qayb galayaan, saamilayda siyaasadeed ay ka qayb galayaan, danayayaasha maaragtay ii sheeg ay ka qayb galayaan, waa oo round two ah waa in laysugu yimaadaa kadib la aadaa doorasho heshiisa lagu yimaadaaadmaadsantahay waxaan rabaa waa soo gabagabaynayna, laakiin hal arrin adigu waxaad ka timid waddanka ingiriiska magaalada London cabdullaahi waa u tegay waana uu joogay marka la rabo in in dadku ay bannaanbax ay shucuurtooda ku soo bandhigayaan ay rabaan in ay sameeyaan oo kaba soo qaado kale magaalada muqdisho oo kale tusaale ahaan dad baa warqad geystay maxkamaddii oo yidhaahday ama meelaha geystoo yidhaahdeen waxaan rabnaa inaan bannaanbax samayno oo aan ku cabirayna ra'yigeed ma u malaynaysaa sida dalalka kale in ay magaalada muqdisho bannaanbaxaasi dowladdu aqbalayso xasan dowladaha yurub waxaa jira nidaam sida aad hadda sheegtay ah nidaamkaasoo qofka muwaadinka u ogolaanhaya hadduu cabasho qabo ama fikrad uu qabo inuu inta warqad geysto loo soo ogolaado subaxiina meel lagu ogyahay tago barta meesha uu calaamadaysto qofkaas tagahayana waxaa sii tagahaya ciidamada booliiska oo ilaalinhaya nabadgelyo iyo isku dhicid inay meesha ka dhacaan booliis lagama waayo waa wixi doonaa sheegi karaa laakiin inaan imaan farakutaag iyo dagaal iyo ama dhexdooda ah ama gruub kaleo kasoo horjeeda inay isku dhacaan horta laga waardiyayaa meel walba adduunkana waa saas ama maraykan ha noqoto ama yurub ha noqoto tan soomaaliya kuu soo hartay soomaaliya laguma macnayn karo oo hadda lagama dhigi karo waddamadan ka imaanay dadku waa hubaysan yihiin dadku nidaam darradii soddonka sanaa haysatay waa waxa maanta step by step meelba lala gaarsiinayo ciidamadii la dhisahayo hubkii la aruurinayo tartiib baar tartiib waad arkaysa maanta rag hubaysan oo dharkii militariga aan wadano shacabo macuusiya wato qoryo wata aad arkaysa waa dad badanoo sidaasoo kale a jiro hore qori haysta ma qabad maanta habka iyo nidaamka iyo meesha aan ku jiro way adagtay haddii marka ciidamada inta la geeyo la yidhaahdo ammaankeennana suga bannaanbaxeena waa samaynaynaa waxaan darjirka dahsoonan isugu imaanaynaa 1,000 ee waxay doonaan ha ahaadaane macnaha sidee dadku ay ku heli karaan bannaanbax ay ra'yigooda ku muujiyaan inay soo bandhigaan siay ku heli karaan laba sababood waa jiraan haya waddankan laba cadow buu leeyahay cadow gudaha uga jiro cadow gudaha dadka adaa lagaa rabaa nabadgelyadooda inaad sugto wax walba dowladda inaad sugto waa la rabaa laakiin dadka iyadoon macnaha la dhahaynin meeshan ka taga iyo meeshan ka taga iyadoon la dhahaynin qofku ra'yigiisa xorka u yahay see ku soo bandhigi karaa maxaguu aadaya maxkamad hadduu tago warqadda la geeyo ama gobolka banaadir warqadda uu geysto oo uu yidhaahdo maalinta bishu intaas tahay fagaarahaasaa waxaa ka dhici doona bannaanbax lagu muujinayo cabashada dadka ma la ogoliyo dowladda ma ogolaanay xasan horta waxay ku xiran tahay dowladdu waxay ka qaadatay laakiin hal baan kugu darahayaa lama fududaysan karo haddii dadkaas inta la ogolaado mudaaharaadoo taga la yidhaahdo qof hadduu dhinto dowladda maanta lagu eedaynhaya ama habab kale ha u dhinto ama dadku waa hubaysan yahay hubka inta isla soo baxaan ha isku dhuftaan wax kastoo iyadoo ka imaanaysa waa meeshaas marka waxaan ka wadaa haddayba dowladdu u xayiran tahay u cuban tahay in mar walba wixii dhaca iyadoo ay mas-uuliyadeeda qaadayso way adag tahay soomaaliya maanta in mudaaharaad laga qabto waa la qaban karaa laakiin dadku nabadooda meel hadaan dowladda ogolaan miya inta boorar lasoo qaado ayagaa daba jeexay soo qaatay marka dambe aniguiska daynaynaa because waa qaangaar siyaasadaorta qaangaara kadib hadii kale adintaas barahaamaadsanta saakayba dhacdaada bannaanbaxu ma la yeeli karaa ma horta waa dastuuri qodobka 18aad 23aad wuxuu ka hadlayaa muwaadinka soomaaliga inuu ra'yigiisa soo bandhigi karo faafreeb la-aan bannaanbax samayn karo siyaasaddu rabo mateli karo waxuu rabo u samayn karo dastuurka ayaa ogol okay waana la ogolaaday oo kii saakaaba dhacay waayo boorarka la diyaarinayay waa wada fiirsanaynay ilaa ay ciidama yimaadaan macawisi wato sabano wato iyo bambooyin qaar wataan intay ka yimaadeen dowladda duqaadeedu booliisku meeshuu taagnaa marka bannaanbaxu dhamay marka ma la samayn karaa maa xasan waaba la sameeyey saaku dhaca laakiin de marka abniga faraha ka baxay oo ay noqotay sidii maxaa u ata wixii jabhad loo bedelay oo
niman waxaa isla leeyahay barnaamijyada ilaalaha la yiri la keenay ciidamada qaranka tuuti wata oo Australia wata la xabadeeyay dowladdu waxa ku qasbtay amniga inay soo celiso oo ay hubka ka dhigto oo ay dadka kuwa barnaamijyada la turkaa amnigooda ilaaliso marka taas dastuurkana waa noo ogol yahay dastuurkana waa noo ogol yahay kama soo qaado qof la warsan ma dhibin la barnaamijyo waxay kama soo qaado laakiin in shabaab iyo maalo qarxiyo iyo dadka waxa maanta dhaca fowda ahay dad baa raba inay barnaamijyo dhigaan waxay rabaan barnaamijyadaasi inay meel isugu tagaan wax warqaday geysteen meel kasta ay tageen maya maya ma loo ogol yahay ما تسكلاف من لو قليها فصح بين هلان فصح وين فصح أي هلان دد لقي هاي أبني جو مركز لوكال كوصل دق بوليسكو وقولوا أما كونسل كدق ماذا أي أشياء يعني كلية لكن محكمة ابن أم بان وزارة أرمي جديد أنا يفصح ويدسنا أم بان أو الكونستيشن أكوردن ولا سمين كرا وأنا حط أنلاس أو صرف شو لكن حرية ده وحكوا أكتر أنت تقف كل حرية ده قش تاسو أنا وقت أوكي وين مركز دتك واحد وش واحد لو شيء كرا أنا برابح بيسفل ديمونستريشن هاي ها مركا ديكو ساسا مايكرا او بنابح نباديد او مال اسوي ايمان كرا او سلقيدا يورقادي جيسن كرا ما كينا ينا تاد غريسان واد غرسوسي سميسان انا دمار تاي مال عيدا ما دكتان كدب نا تراهدين دادكي ما تدو دو بوليسا لا داوعي سيدا لا شاقي دادنا والا داوعي خسارة هرنو عاسو كلا داوعي انت هليسان سو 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 مي سو كم بتبادي كرتان حسنا وبنام بح ما أنت مجال هذا مقدسه كده عي وحو ها بنام بح بلش هذا رير مقدسه أي يجو إسوا أبابولين إسكود إسوا أبابولين إسوا بحين أي إيهيد عبشة دون أي كم وجنين قطب كلا بعد تناد الدستور ك أيانا وقولانا يا إن ولي بفصح الآن بنام بح نبضات موادين كستا إما موادين كستا الصوماليات أي كم وجن كران ee qodobka ayaa u ogolaanaya wuxuuna ahaa barnaamij nabadeed halka ciidamo ma aragtay ii sheeg macwiisiyo iyo gooyo wata oo ma aragtay ii sheeg ay mudaharaad ku wardeeyeen anagu ma arkin halkana ciidanka ma aragtay hub ku haysta waa ciidanka dawladda oo qaybihiisa kala duwan marka waxayna ahayd in ma aragtay ii sheeg barnaamij nabadeed ay dhigaan dawladda iyada u dulqaadan weysay iyadaana ma aragtay ii sheeg ciidamada hubaysan ee qaybaha kala duwan police iyo military ee magaaladan ku haysta marka anagu maan arkin ciidamo ma aragtay ii sheeg ka qayb galaya waan sidii sadexda sekana waxaan rabaa halkii inaan u nimaano halkii inaan u nimaano oo ah hal macnaha hadda doorashadii hadii laba qaybo doorasho ay dhacdo fowday noqonaysa sida muuqatana hadda qoloyinkani waxay gudiga u sameysteen run marka la sheego ya hadii waxaan la sameeyin ayaguna wax sameeyaan xaqiiqadu saas waa ya ma yahay inay meel oo inay ku dhigta ayaga laftirkooda hadii gobolada waqooyi ay wax dawladdu sameeyso in ayaguna hoolal iyo balaayo ay waxba heli kara ay ku dhigta kulli baa barsanatorku xurmo in baan rabaan ansaxsho oo state tago xildhibaanku waa inuu state tago laga soo doorto ma hotel jazeera qabiil deganaa jira oo xildhibaan aan ta suubsado anta qabiil hotel jazeera degan oo anta senator suubsado isugu ansaxsado oo rabaan suubsado madaxweyne hotel jazeera ku dhex doona maxaa gudiga fowda loo dhisay dulqaadka dawladda dulqaadka dawladda ku dhisay xasan gudigan waxa loo dhisay waa qeexnay haddana waa ku celinaya gudigan waxa loo dhisay in dawladda imaaragtay ii sheegay hadda maya badbaad gudi hadda waxa la yiraahdaa gudiga badbaadinta doorashooyinka qaranka la yiraahdaa waxaan ka badbaadinaynaa in maaragtay ii sheeg doorashada lagu takrifalo muwaadin kasta oo Soomaaliyeed waxaan rabnaa in ololihii siyaasadeed uu qabsado ka qayb galo doorashada ayaan rabnaa hadday dhacdo lagu dawladdu sidee shaqada u wadataa maxaa sameyn kartaa dawladda hee hadday shaqada dawladdu ma hadday doorashada qabsato hee hadda dawladdu ma kaliyeeda fiiri doorashadu waxaa la rabaa inay dadku ku tartamaan la rabaa fiiri hadda dawladdu kaliyeed doorasho ma qabsan karto iyada kaliyeed ma tartamayso doorashadu waa in dadku ay maaragtay isku raacsan yihiin heshiisku yihiin laga wada qaybgali karo waxaan rabaa xal aan ahayn inaan helno sideen albaab aan uga baxno meeshaan ana dawladdu waa lagu haystaa doorashada waana xaqiiqo wada kaana political agreement u baahan yahay heshiis siyaasadeed u baahan yahay wada kaana hadii la galay xataa hadii la isku haysta
heshiis siyaasadeed u baahan yahay war heshiiska siyaasadeed ay ku gaarna fulintii baa hadda taagane wax dib loogu noqonayo heshiis kale cusub oo loogu yeerayo ma xasan ma aragno maamul goboleedadii dawladda dhexe waxaan stakeholders soo ah heshiis bay gaaray dal dawladdu macnaha meel ay degan ay hayso ay macnaha meelo badan oo kalena laga haysto mustri waddanka dawladdu shabaab kariya maa maamul goboleed kibir waxay dartaa ka samayn kartaa tanaasulku way fiican yahay laakiin meeshan wax laga tanaasulo anu hadda ima muuqato nidaamkan cusuba walaalkay u doodayo hadda fahimku u yahay iyo maamul goboleed waa inay hore socdaan ilaahay ayaa qur-aan wuxuu kale oofu bilcahd in alcahda kaana mas-uula qalan daagashaan fuliya sidoo kale nabigu wuxuu leeyahay almuslimuuna calaa shuruudin dadkaa heshiis gaal dad muslim ahay ahaayeen waa in lagu socdaa wixii la gaaro heshiis cidda wax ka baxsan wadana ayadaa waddanka fowda ku wada ayadaana dee mas-uuliyadda qaadaysa wixii lagu heshiiyey waxaan ahayn heshiiska maamul goboleedyada iyo musharixiinta hadda isla socdaa heshiiskii dhuusamareeb lagu soo seexay ayay diidan yihiin heshiiska cid diidan ma lahan heshiiskii siyaasadeed 17-kii bishii sebtembar halkan lagu gaaray lama diidana laakiin cidda garsooreysaa la diidan yahay anigii adiga haddaan isqabsanno waxaan u baahannahay garsoore dhexdhexaada ayaan u baahannahay garsoorkaa la isku haystaa marka garsoorkaa la isku haystaa cidda garsooreysa weeye cidda la isku haysto runtiina inaan doodaan la qabto caafimaaday u tahay dadka badankooda dad badan ayaana daawanayay oo runtii telefishinka aaladihiisa kala duwan social media naga daawanayay aad baan u mahad celinayaa maxamed deeq cabdi cumar oo ah aqoonyahan soomaaliyeed runtii muxuu ahaa imikaan ingiriiska joognana dooda waa nagala qayb geli jiray aad baan ka macnaha kugu mahad celinaya waqtiga qaaliga ah waxaan kaloo aad ugu mahadcelinayaa guddoomiyaha guddiga badbaadinta doorashada yuusuf xasan mursal waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa guddoomiyaha xisbiga nabadda cabdulaahi sheekh xasan doodii quruxda badneed aada usoo bandhigteenna waan idinkaga mahad celinaya